waxaan kala soo hadlayaa tiyaatarka qaranka ee ku sugan yihiin maamulka iyo shaqaalaha kala disan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyagoona u diyaar garoobaya munaasabadda 63 guuradii ka soo wareegta markii gobolada Koonfureed ka xoroobeen gumeystii Talyaaniga sidoo kale kowda Luuliyo waxay ku aasaasan tahay midowgii labada gobol ee Koonfur iyo Qooyi shaqaalaha ayaa ku wajahan garoonka stadium Muqdisho halkaasoo lagu madalsan yahay inay munaasabadda ka qabsato ayna tagi doonaan madaxda ugu sareysa ee dalka maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta abwaan maka xaaji banaandir ayaa ugu horeyn ka warbixiyay diyaar garowga shaqaalaha waa boqolaal sida aad arkayso shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa isugu yimid golaha murtida iyo wacyigelinta intaan ka dhaqaaqaynaa dhowaan hadduu alla qadiro diyaar garoogeeni waa fiican yahay muddaan ka soo wada shaqaynaynay hadda waxaan maraynaaba ama aan isu diyaarinayna hadduu alla qadiro in aan dhowaan basaskeenii waa noo diyaar in aan dhaqaaqno inagoo wada jirna insha allah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadan inay u diyaar garoobaan maanta waa maalin weyn qof kasta oo Soomaaliyeed iyaday u tahay maalin weyn ayaa haddana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya waxay u tahay maalin ka sii weyn sababtoo ah waxaan ka qayb qaadanaynaa innagoo dee aad u badan maalintii xorriyadda ee israaca labada gobol ee Koonfurta iyo Waqooyiga Soomaaliya waxaan kuu sheegayaa horta hobollada qaranka jamhuuriyadda soomaaliya ee waaberi hobollada qaranka waaberi waxa weeye hobollo yar ilaa weyn muwaadin soomaaliyeeda waa hobollo diyaar u ah meel walba inay ku raalli geliyaan ummadooda dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba maantana dee indhahagaad ku arkaysaa sida quruxda badan leh ay mataqaanaa u diyaar garoobayaan waad aragtaa inay hubalada qaranka waa beri oon rag iyo dumarba leh oon qof ka dhignayn waa maadsan tahay aada u maadsantihin telefishinka qaranka waa dadaasheen waa jamhadeyseen aada ugu maadsantihin waddankiina u halganteen maanta waa 1 July saabad ogna qof walba soomaaliya uu og yahay waa maalinta soomaaliya oo dhan ee ciida u tahay maanta waxaan ku qiyaas karaa maalinta wada dhalanay oo kale waxaa joogaan tiyaatarka qarankan joognaa waxaa jooga warfaafinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan waa beri oo iyaga hoos tagto waxaa diyaar u nahay maanta inaan tagno stadium Muqdisho si aan maalintan waajibkeen usoo gudano gabagabadii waxaa shaqaalaha la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya cabdullaahi xayir ducaale xuska munaasabaddii aan maanta ka qayb galaynay 1 Luulyo ee ah maalintii gobollada Koonfureed ka xoreeyeen gumeysigii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta aad u soo xaadiray golaha murtida iyo wacyigelinta ee aan hadda joogno shaqaalihiisa oo isugu jira waa beri iyo halwadeenada kale sacabka ha loo garaaco waxaa iyaguna ku laran oo aan ka dhicin shaqaalaha ka hawlgara xarunta wasaaradda oo iyagana si xoog leh u yimi marka wasaaradda warfaafinta waxay u diyaarsantahay maanta inay si weyn uga muuqato stadium Muqdisho oo ay ka dhacayso munaasabadda 63-aad ee xorriyadda gobollada Koonfureed iyo israacii labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur ayaan aadan ciise warbaahinta qaranka Muqdisho